بسم الله الرحمن الرحيم ومهدسنت هاي مركا وقوه الرئيسة وحان لها حنون كان سف مركا كورونا فيروس إلى هاي أمضى الصوماليين يو أدونك يو أمضى مسلمين تابا إلى هاي كسارو سيداد شاكتاي أدونك أردن وحو تقال كل جرا دلالك أردن سيدي حنون كاس لولاد دقالام إلى هاي لو عربتري لها وحان هالكن رنتي وقام هاد علينيا كوحيه وعي قلينته sidaad sheegtay muddo 3 toddobaad ka badan ila 2 bilood ku dhawaad 3 toddobaad oo la xog leh ayaan wadnay laakiin 2 bilood ka badan ayaa lagu jiray la dagaalanka iyo koortaga coronavirus ruti meel aad iyo aad u fiican ayaan u deegaarsiinay inkastoo sidaan mar walba sheegno dabciga Soomaalida iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo sida dhaqanka Soomaaligu yahay iyo dabciga coronavirus lagu xakamayn karo way iska soo horjeedaan way kala duwan yihiin marka caqabadaas oo ah basic ah ee dhaqanka runtii way jirtay wacyigelinta aanu wadnayna halkii aan rabnay waxa gaarsiin waayay duruufta dadku ku jiro xagga nolosha isku khasbaya inay socdaan inay noloshooda raadsadaan inay suuqyo ciriiri isugu tagaan iyo dabciga Soomaalida ee sun xariisashada iyo ay ka buuxdo isboqashada laakiin sidaad ogtahay dagaal adag baan la galnay guri to guri iyo baabuurta meelaha masaajidada kulligood wacyigelin xoog leh baan ka sameeyney marka runtii waxaad moodaa hadda inkastoo warbixinaha had iyo jeer aan u deynayo wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta inuu xamar ka hoos u dhacay oo aad iyo aad u yaraaday dadkii badnaa ee meelaha ku xanuunsanaa ama xanuunka saameyntiisii laga dareemay Muqdisho inuu aad u yaraaday laakiin gobollada dalka meelo ka mid ah oo xalayto oo kale ribootka cadaado madaxweynaha galmudugu nagala qayb qaatay shirka habeen kasta prime minister ku jeeriyo xanuuno laga soo sheegayo deegaano badan oo gobollada dalka ah taasna uga daba tegina wacyigelin ahaan iyo dowlad ahaanba uga daba tegina marka shirka ugu dambeeyay xalayto dhacay go'aamo ayaa laga soo saaray shirka waxa lagu go'aansaday aniga uu iga sareeyay ra'iisul wasaaraha ayaa jeerinayay shirka guddiga qaran ka hortaga iyo la dagaalanka coronavirus weeye wasiirro badan oo dowladdaaba ku jira dhakhaatiirta ururada dhakhaatiirta iyo dhakhaatiirta dowladda u shaqeeya kuwa private-ka kuwa badan oo kamid ah baa ku jira bulshada rayidka ganacsatada meesha dalka laga hoggaamiyo xanuunkaas wajihidiisa weeye madaxweynaha galmudugna halkaasuu ka soo qayb galay waxaa la go'aamiyay in dowladda oo dhammi ay gobollada ka hawlgasho oo xanuunka hadduu gobollada xaggeeda hadda saameyntiisu ku badatay dowladda dhexena inay maamul goboleedyada kala qayb qaadato sidii maragta ay khibraddii halka laga helay xagga wacyigelinta xagga cusbitaalada iyo taakulaynta dadka xanuunku asiibo iyo ka hortagga sidii looga hortagi lahaa xanuunka dadka xanuun magaalooyinka degan iyo dhammaan gobollada dalka ra'iisul wasaaruhu wuxuu amray in dhammaan intii ka shaqaynaysay xaaladda xanuunka coronavirus inay u baxaan gobollada dalka oo loo gurmado kooxo dhakhaatiira ayaa loo diri doonaa maamul goboleedyada iyo gobollada dalka magaalo madaxweyne meelaha dadku ku badan yahay annaguna wacyigelin ahaan sidaasoo kale ayaanu kooxo diri doonaa gobollada dalka oo dhan taga oo maamulada halkaa jira iyo wasaaradaha warfaafinta iyo wasaaradaha caafimaadka kala qayb qaata inay dadweynaha wacyigeliyaan qofkii xanuunsanna caawiyaan insha allahu taala si fiican baan u wada shaqaynaynay dabcan structure-kaas heer qaran iyo heer federal member states ama dowlad goboleedyada
ayaa lagu shaqaynayay marmarka qaarkood wasiirada caafimaadku waxay kasoo qayb galaan shirka ra-iisul wasaaruhu jeerinaya habeenkii madax sidaad arkaysa xalay oo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood way kasoo qayb galaan marka dalku isku xidhan yahay la dagaalanka xanuunka waa isku xidhan yahay ama gobol ha noqdo ama degmo ha noqdo keliya waxaan halkan rabaa inaan hal ambiil uga diro shacabka soomaaliyeed waxaad moodaa wacyigelinta dabcan xamar laga yaabee in wasaaradaha aan idiin sheegay iyo gobolka banaadir oo runtii aan aad iyo aad isagana uu ammaanayo doorka uu qaatay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka banaadir howl aad u fiican qabtay oo runtii dalka oo dhan lagala socday warbaahinta inkastoo hawshu halkan ka socotay haddana wasaaradda warfaafinta iyo warbaahinta xorta iyo maamul goboleedyada waxaanu samaynay in wax halkan laga samaynayo aanu tusno dadweynaha gobollada iyo degmooyinka dalka si ay iyaguna ugu dhaqmaan laakiin runtii had iyo jeer shirkan aanu galno waxaa looga hadlaa saamaynta wacyigelintaasi yeelatay iyadoo xoog badan la geliyey ayaad haddana moodaa saamaynta ay yeelatay inaanay sidii la rabay ahayn waxyaalo badan ayaa loo cilayn karaa oo sidaan kuu sheegay labadii xabbaan sheegay mar walba beys ay u tahay dhaqanka ummadda soomaaliyeed sida uu yahay duruufaha ay ku jiraan oo aan sida u saamaxayn in for example ay gurigooda joogaan oo isolation galaan oo ay ka dhowrsadaan inay suuqyada tagaan laakiin riisan kale oo baa jira oo aada muhiim u ah taasoo ah qaabka dadweynaha soomaaliyeed u qaataan fariinta dowladda ayaa iyada laftigeedu u baahan in wax layska weydiiyo sababtoo ah haddii shucuubta kale adduunka wixii dowladda ka soo baxa waxay u qaataan si kama dabaysa inay yihiin wax dantoodu ku jirto waxay iyaga dan u ah amarkaa dowladda ka soo baxay ama talaada ka soo baxday isla sideeda ayay u qaataan meelo badan shacabka soomaaliyeed for example maalmihii ciidda oo kale waxaanu dareennay in xanuunku mar labaad uu xamar oo kale halkii uu jiray uu dib uga soo kacay maadaama aada laysu dhex galay marka shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ha la qaato fariinta dhakhaatiirta ka imaanaysa intii suuragal ah ee idii saamaxaysa ka imaanaysa wasaaradda caafimaadka iyo guddiga wacyigelinta qaranka arrinta ciidan afrikeed oo aad ka dhawaajisay ku aadan bulshadu siday u qaadanaya wacyigelinta dadka qaar markaad eegto ma aaminsana xanuunku uu yahay mid halis ah haddana wacyigelinta way socotaa cudurka dadku sida saameynuu ku yeelanaya manaha marka ka waran ciidan afrikeeda qorshe kale ay u baahan tahay sidaas leeyahay maxaa idinkaga qorshaysan oo ka guudiy ahaan aad bulshada doonaysaa inaad la wadaagtaan wallaahi saaad sheegtay waa run bulshada tashuush badan baa iskaga jira ayaa iskaga jira oo dad oo wax ma garataa laftigoodu qaab khalada mar walba xanuunkan u fasirayeen bilowgii laakiin hadda kulligood way ogyihiin xanuunku inuu xanuun khatara yahay inuu xanuun qof walba dili kara dhalinyaro iyo waayeelka ha u badnaado laakiin uu yahay guryaha oo dhan iyo magaalooyinka oo dhan baa laga dareemay marka ku dhaqanka sida looga badbaadayo ayaa weli dhibaata ka taagan tahay laakiin faham ahaan way ummaddu hadda way dareensan tahay xanuunku xanuun jira inuu yahay aada u mahadsantahay thank you